subax wanaagsan daawadayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada warka subaxii dhanka wararka oo aan ku soo qaadan doono wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka qodobada ugu xiisaha badan ee aan warka idinku soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya warar kala duwan oo ka dhacay koonfurta iyo bariga muqdisho xalay faahfaahin ka soo baxaysa weeraradaas oo qaraxyo ay ku jiraan ayaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale warka waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka soomaaliya oo xayiraadii ka qaaday qaadka dalka Kenya laga keenay kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kooban gudaheed haddaba maxay tahay sababta faa'iidada ugu jirta Kenya ayaan idiin soo gudbin doonaa qodobada kale warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweyne farmaajo oo wariyaha laga soo saaray xaaladda Soomaaliya halkee ayuu maraya guriga loo dhisay farmaajo ee guriga shacabka ugu magac dareen taageerayaashiisa qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan iyo wixii nagu soo kordhinta warka aan ku gudi jirno halkan waa dhanka rukumisi aad weeshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xaqiiqda ku saleysan aan ku bilaabay markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday xayiraad muddo 2 sano ah saarnayd qaadka dalka Kenya kadib wadahadalo Muqdisho ku dhixmaray si hoose madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka qayb galay caleemsaarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru ayaa kulan qarsoodi ah ku yeeshay airport-ka Muqdisho kaas oo ay wada hadleen xaaladda labada dal iyo sidoo kale sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirkooda waxaana Xasan Sheekh ugu dambeyn laga dhaadhiciyay in si degdeg ah u fasaxo khaadka laga keeno wadanka Kenya ee mirooga loo yaqaan wasiirka beeraha ee wadanka Kenya Peter Munya oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in 2 toddobaad gudahood lagu fasixi doono khaadka wadanka Kenya ee Soomaaliya lagiyo waxa uuna sheegay in labada madaxweyne arintaas ay ka heshiyeen iyagoo dhawaan saxiixay doona sida uu sheegay heshiis ganacsi oo rasmi ah oo dhexmara Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud kaas oo faahfaahin fara badan aysan ka haysin bulshada Soomaaliyeed iyo danta ugu jirtaba Munya oo hadalkii sii wata ayaa sidoo kale waxa uu xarab ku dhuftay in duulmaadyada tooska ahaa ee labada dal ee Muqdisho to Nairobi iyo Nairobi to Muqdisho toos ay u bilaabmi doonaan talaadada soo aadan heshiis la xiriira adeegga duulimaadyada ee kan qaadka ayaa lagu docsixi doonaa ayuu yiri shirka IGAD ee dhawaan ka furmi doona wadanka Kenya iyadoo oo Kenya ay si weyn u daneeyayso in mar un dib loo fasaxo qaadkii xayiraadda ay saartay dowladdii nabad iyo nolol ee hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo jilbaha u dhigtay dowladda Kenya meelna iska saaray Mr. Munya oo hadalkii sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in gobolka Miru ee qaadka laga keeno aad iyo aad ganacsadiisa ay muhiim u tahay in mar kale dib loo fasaxo qaadka dalka Kenya horumar dhanka dhaqaalaha iyo dhismahana uu gaari doono gobolka Miru hadii mar qaadka dib loo fasaxo lacag fara badan ay ka soo xareen doonaan gudaha dalka Soomaaliya waxa uu xusay in wadahadalada ganacsi lagu guuleystay kadib markii Uhuru Kenyatta uu Khamiistii ka qayb galay caleemsaarka Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiib dhow yihiin kaasoo ka dhacay Muqdisho waxa uu sheegay in arintaas dhabaxaar ay u ahayd sidii markii dib loogu soo celin lahaa xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo gabaabsi noqday intii ay talada hayeen kooxdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo si ba'an dagaal ula gashay dowladda Kenya waxaan u mahadcelinaynaa madaxweyne Uhuru Kenyatta wada xaaljoojinta diblomaasiyadeed ee sida hoose uu uga dhex bilaabay siyaasiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sidoo kale hadalkiisii raaciyay xayiraadda waxa ay si xoogan u saameysay guud ahaanba dhaqaalaha bariga iyo koonfurta Kenya waxaana dhulka galay dhaqaalihii wadanka Kenya oo inta badan qaadka Soomaaliya loo iibgeeyay ka yimaada ayuu yiri Mr. Munya oo qirtay in dhaqaalaha Kenya uu ku tiirsan yahay qaadka ay Soomaaliya u dhoofiyaan Munya oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sheegay in wadahadalada labada dal ay noqon doonaan kuwo la soo gabagabeeyo toddobaadka soo aadan waxaana haray in la saxiixo heshiiska rasmiga ah ee labada madaxweyne ay saxiixi doonaan kaas oo lagu dhex saxiixi doona ayuu yiri inta uu socdo shirka IGAD ee Kenya ka furmi doona khaadka laga soo dhoofiyay wadanka Kenya ayaa in dhawaalaba aan laga soo dejin Muqdisho
waxaan horey u mamnuucay oo gashaanka u daruuray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo sheegay in Soomaaliya aan looga baahnayn qaad Kenya ah maadaama aysan jirin wax looga beddesho oo Kenyana ay ganacsi ahaan Soomaaliya u faa'iideyn karto marka laga reebo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada gudaha dalka Kenya gaar ahaan xaafadda Islii taas oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya uu sheegay in Nairobi iyo Kenya laftirkoodaba ay ku tiirsan yihiin dhaqaalaha Soomaaliya marka loo fiiriyo banaanka iyo gudaha oo haddii ay isku dayaan in ganacsataasi ay cayriyaan ay noqon karto in dhaqaalahooda uu si fiican u sii burburo sidaa darteed labada dal ayaa xiriirkooda aada u xumaaday maadaama Uhuru Kenyatta iyo waddankiisaba ay ku tiirsan yihiin khaadka ay Soomaaliya u iibgeeyaan sidoo kale arrinta ugu weyn ee Farmaajo iyo Uhuru isku qabteen ayaa ah fargelinta la xiriirta siyaasadda Soomaaliya ee Kenya ay ku haysay waxaana sidoo kale aad la isaga hoyimid arrintii la xiriirtay dacwadii badda ee labada dal ka dhexeysay ee Kenya iyo Soomaaliya oo kiiskooda la isla gaaray ilaa iyo maxkamadda cadaaladda adduunka oo ugu dambeyn kala saartay Kenyana runta u sheegtay iyadoona baddii Soomaaliyeed si toosa loogu wareejiyey dadka Soomaaliyeed arrintaas ayaa Kenya aad uga careysiisay gaar ahaan madaxweyne Uhuru Kenyatta oo xitaa la arkay isagoo ka dhuumanaya intii lagu guda jiray calaamsaarkii Xasan Sheekh madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhammaanba madaxda kale kulama la yeeshay marka laga reebo Uhuru Kenyatta oo si weyn ay isku dagaaleen waqtigii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo lama oga faa'iidada dhabta ah ee Xasan Sheekh ugu jirtay in heshiiskan uu siixo laakiin waxaa la rumaysan yahay in khaadka laga keeno Kenya iyo guud ahaanba mukhaadaraadka la soo geliyay dalka Soomaaliya in burbur iyo baaba uu ku yahay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale deegaan ahaan dhismaha magaalada Muqdisho oo ah caasimadda laga arko dalka Soomaaliya gebigiisba waxaana dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa aan balwada lahayn ay ku sheegayaan in ay mamnuuc tahay ama loo baahan yahay in gabi ahaanba la mamnuucayn mukhaadaraad waddanka la soo geliyo wax faa'iidana uusan u lahayn khaad in waddanka la soo geliyo qoysas fara badan ayaa ku burbura mukhaadaraadka gaar ahaan khaadka ay isticmaalaan ragga oo qoysaskooda illooba waxaana taasi ay ku sumcinayeen dadka sida weyn ugu soo horjeeday in la fasaxo qaadka Kenya laga keeno in ay tahay mid dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed haddii aan intaas u gudbo Soomaaliya iyo Kenya iyo khaadka oo dib loo fasaxayo wararka aan ka helayno deegaanka kilomitir 13 ee koonfurta Soomaaliya waxa ay tibaaxayaan in tir madaafiica xalay halkaasi ay ku dhacday sidoo kalena ay jireen qaraxyo iyo rasaas goos-goos oo laga maqliyay dadka deegaanka ayaa waxay daanka u xaqiijiyeen in qarax uu goobta ka dhacay kadibna ay bilaabatay rasaas xoogan oo muddo ilaa iyo 20 daqiiqo ah socotay lama oga khasaaraha dhabta ay ka dhashay maadaama xilli habeen ay ahayd laakiin waxa la rumaysan yahay in dhaawac iyo khasaare kale uu jiro inta la xaqiijiyay hal qof ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday qaraxaasi si rasmi ahna looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta ee goobta qaraxa iyo xabadooba ay ka dhaceen ay geysteen maadaama waqtigu waa xilli habeen ah sidoo kale dadka deegaanka ceelasha biyaha ayaa aad u cabsaday maadaama jugta si weyn looga maqlayay deegaankaas oo labada deegaan ay isa saaran yihiin dhinaca kalena qarax miina ah ayaa waxa uu isla xalay ka dhacay maqaayad shaah lagu iibiyo oo ku taala agaarka kaamka badbaado ee degmada Dharkeenley aagga Macalnuur waxaana halkaasi ina ku dhaawacmay 5 qof oo goobta ku shaaxaysay oo ay ka mid ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan militariga qaraxaas oo ahaa mid miinaha ayaa waxaa lagu aasay maqaayadda agtiida gaar ahaan halka dadka ay ku shaaxayeen waxaan inoola xaqiijiyay in halkaas inta badan ay fariisin jireen ciidamada dowladda Soomaaliya oo qaraxaani lala beegsaday waxaan arki doonaa wixii ku soo kordhay qaraxadaas iyo warar kale ee la xiriira siyaasadda Soomaaliya halkaan ay si joogto ah ugala socon kartaa rukuma dhanka si aad u dhashid wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya oo xaqiiqda ku saleysan oo ku maasan tahay daawashada warkan.